kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta channelka mootaagana ku xiran waxaan idin tusinayaa caawa hadii la hayo muqaabka markii ooliyada la bedelo gaariga ooliyada iska bedeshay kabacdi loo sarab gareeyo oil changer sidan ayaana sameyn doonaa gawaarida 2015 ilaa iyo 2017 sidan baa la sameeyaa labada meel oo plus iyo minuska ayaa minus aad hit garanaysaa kabacdina markaa halkaas joogtid back menu ayaa badhanka inter oranaysaa badhankaana taabanaysaa menu sida ayuu isku bedelayaa hoos baa aadaysaa waa soconaysaa weli injin buu marayaa sii soco diagnostic sii soco service baa hadda joogtaa service markaad joogtid baa haddana badhankii taabanaysaa inter halkaas ayuu tegayaa service doing marka service doing xilliga serviceka halkan ayuu weeye meeshaan u baahannahay badhankan ayaa taabanaysaa oo minuska ah kabacdina halkaas ayuu tegay waxaan samaynayaa waa sii soconayaa haddana sii soconayaa minus baa oranayaa waa sii soconayaa haddana minus baa oranayaa disable baan joogaa markaad disable markaan joogo baa haddana ku noqonayaa meeshii menu-gii inter baa oranayaa waa kaasaa waa disable hoos baan u soconayaa hal mar minus baa oranayaa hoos baan u soconayaa wuxuu tegay enable plus daa iraahdo kor buu aadayaa minus daa iraahdana hoos mar kale haddana badhankii ku dhufanayaa badhanki mara ku dhufto waa kaa halkaasuu ikeenay wuxuu oranayaa waxaad doorataa miles ama hours haddii marka gaari uu yahay gaari over the road miles baa dooranaysa hadduu yahay gaari siriga ka shaqeeyana waa hours marka hadda inter baa waxaan oranayaa miles halkaa markuu marka kusoo saaro ayuu wuxuu ku oranayaa how many miles ayuu kusoo maaragtay xasuusiyaa in gaarigu u baahan yahay service doing marka hadda wuxuu joogaa 1000 mile marka meeshaasaan ka bedelaynaa plus baan dooranaynaa waxaan gaarsiinaynaa 15,000 baa halkaas gaarsiinaynaa halkaa waxaan gaarsiinaynaa 15,000 ilaa 20,000 baa lagu bedelaa laakiin 15,000 is the best one hadda 20,000 buu marayaa 13,000 14,000 15,000 okay kabacdi marka waa press to save baa lagu orog baa lagu yiri marka press to save waa isla badhankii weeye halkaasaan ku dhufanayaa saan u save karayo okay hadda marka waxaan ku sarab gareeyey 1,500 waxaana iraahday 15,000 oo mayl marka gaarigu 15,000 oo mayl uu gaaro waxa uu samaynayaa isaga ayaa kusoo xasuusinaya markastoo gaariga furay ku rogtay subaxii istaari rabtid dndn buu ku oranayaa wuxuu ku oranayaa service doing saasaa marka ku baranaysaa in maaragtay gaarigii waqtigii la joogo serviceka waad mahadsantihiin hala subscribe gareeyo hala like gareeyo hala share gareeyo akhyaarta inta kalena loo sii gudbiyo wabillaahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh